madaxweynaha puntland ayaa daah furay mashruuc dhismaha waddada ayl iyo dangarayo ee gobolka nugaal. faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariye cabdifatax cabdullaahi faarax oo naga soo diray magaalada garoowe. kadib xilli maanta uu madaxweynaha puntland cabdulli maxamed cali gaas oo dib ugu soo laabtay gudaha puntland kadib safar uu kaga yimid dalka etoobiya ayaa waxa uu si rasmiya u daahfuray mashruuca dhismaha waddada isku xiri doonta degmooyinka ayl iyo dangarayo. daafurka mashruucaasi oo lagu qabtay hoolka labaad ee jaamacadda bariga afrika waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka puntland isima culi mawdiin, wasiiro, guddoomiyaha golaha wakiilada, saraakiisha amniga iyo xubno ka socday kambaniga fulinaya dhismahaasi degmooyinka ayl iyo dangarayo iyo marti sharaf kale. duqa degmada garowe xasan maxamed ciise goodir oo ugu horeyn hadal ka jeediyey mashruuca dhismaha waddada ay wadaagayaan ayl iyo dangarayo waxa uu sheegay in waddadaasi ay ahayd mid aad loogu baahnaa ayna ku timid ballanqaadkii madaxweynaha puntland. waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadka caasimadda ku dhaqan iyo dadka reer puntland guud ahaan mashruucan waddadan ayl garowe oo wax weyn ugu fadhiya dadkan waxaana ku bogaadinaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo leenahay intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda puntland. waana dhab weeye, marar badan buu ka hadlay in kaabayaasha dhaqaalaha waddanka wax weyn baa iska bedelay intii maaragtay maamulkan cusba joogay, tanuna waa maalin kale oo farxad leh oo ku soo korodhay maalmihii maaragtay aynu mashaariicda waaweyn oo madaxweynuhu inoo daahfurayay maalin maaragtay ku soo korodhay weeye. madaxa shirkadda CCECC Masar Alanley oo ah madaxa shirkadda fulinaysa mashruuca dhismaha waddada ayl iyo dangarayo iyo guddoomiyaha macdanta iyo batroolka puntland Siciid ayaa si wada jira waxay uga hadleen shaqadaasi iyo qaabka ay ku bilaabmi doonto. And encouraged by this friendship, by this brotherhood, and also encouraged by the eagerness of Puntland people to develop, CCECC is ready, you know, to contribute more for the development of Puntland. Markii aan aragnay sida dadku yahay, sida dawladdu tahay, saaxiibtinimadana dhex martay, waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inaanu haddaanu CCECC nahay aanu sii wadayno howlaha waxqabadka leh ee ku saabsan gaar ahaan madaxweynaha puntland cabdulli maxamed cali gaas ayaa gabagabadii si rasmiya mashruucaasi u daahfuray waxaana uu sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda horumarneed ee ka socda puntland. mashaariicdaasi keliddeeda waa sahlan tahay, kumintideedu hirgelinteedu idinkeedan ku xiran tahay insha allah. waxaan rabnaa marka annaga oo dowlad iyo xukuumad haysaysanna inaanu u istaagno in aanu barnaamijyadaasi iyo howlahaasi mashaariicdaas socota inaanu hirgelinno inay waqtigeeda ku dhammaadaan insha allahu guul iyo kheyr baan idin rajeynayo. aad iyo aad baan u mahadsanahay. waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo marka waddadii garowe ay daah furan, waxaan rabaa inaan kolo ku celiyo oo uu sheegay alan translationka siciid xoogaa ka booda waxay ahayd, wuxuu sheegay in uu imaanayaan surveyoriskii oo consultation la suubinayaan communityga, community kasta ay la fariisan doonaan, kabacdina waddadii meeshay mari lahayd iyo siday ku tegi lahayd ay waa inoo sheegi doona insha allah. aad iyo aad baan mahadsantihin. soo dhawaada. madaxweynaha puntland ayaa daafurkaasi kadib u ambabaxay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug si uu u dhagax dhigo dhismaha mashruuca garoonka diyaaradaha ee gaalkacyo. waa cabdifatax cabdullaahi, kalsan tv garowe.